Harmonica TV. ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa la kulmay wafdi ka socday bangiga adduunka gaar ahaan madaxda u qaabilsan geeska afrika waxayna ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood iyo sidii loo sii kobcin lahaa dhaqaalaha soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaalaysiinta dhallinyarada soomaaliyeed in la sameeyo barnaamijyo lagu kordhinayo khibradda dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan in la baro xirfado ay ku shaqaystaan wafdiga ka socday bangiga adduunka ayaa bogaadiyey horumarka ay samaysay wasaaradda maaliyadda iyo sida ay ugu mashquulsan tahay in la kordhiyo dhaqaalaha dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda brofesor cabdilaahi sheekh cali qaloocu ayaa sheegay ujeedka shirka in uu ahaa sidii loo kordhin lahaa dakhliga waddanka sidoo kalena dhallinyarada soomaaliyeed loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan madaxda world bank gaar ahaan belabayd oo ah gabadha qaabilsan waddamo badan oo geeska afrika siiba ay soomaaliya ku jirto burundi soomaaliya south sudan intaba ahayd runtii waxaynu aada uga wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood dowladda iyo bankigaba waxaanu aada uga ka wahadashay mucaawanada soomaaliya ay la garab taagan yihiin gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo tusaale ah oo ah maanta in gobolladii lagu gacan laga siiyey in dhallinyaro badan shaqo la siiyo oo ay noqoto tusaalaha ugu weyn ood ka arkaysaan xamar oo kale oo la siiyey inay 1000 dhallinyaraha shaqo ka siiyaan ta labaad waxay aada uga hadashay isbeddelka wasaaradda maaliyaddu ay samaysay dhaqaalaha dhinaciisa maamulka miisaaniyadda iyo dakhliga ururintiisa intaba horumarkaas taas waxay ku dhiirisay bankiga adduunka inay soomaaliya sidaad arkaysaan shalina koox baa joogtay maantana koox kalaa joogtay in soomaaliya horey horumar samaynayso boorkaasna way siiyeen ra'iisul wasaaraha aad buun uga mahadceliyey cabdirasaaq maxamed cabdulle horumarka t v muqdisho soomaaliya horumarka t v